أعلن سيدة ميديا وويما ورار حقيقة كسليسان سرار قرصون ورار دقدق فضلاً نلاتشوك أو سبسكرايب سار تنال كينا هدي هاد نوغو عصوبتهاي مع السند كسو دوادة ورقة دورنمي أعلن سيدة ميديا ودورنمي إسنين أخوضب حساسي هينو سوصعدو فضلاً نلاتشوك حوق حساسي الرئيس الوزاري روبلي وأفك فورتي إسلامركا سينا كسو حدلي خلافك أسيقي فرماجو دحيو سيدو كلا نواعدكم مري إن أي عدالة هليد دون تيكران تهليل Raisul Wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble oo hadalka jeediyay kulankii golaha wada tashiga qaran iyo ku xigeenka wakiilka xogayaa guud ee qaramada midoobay ayaa ka hadlay kiiska kran tahliil faarax iyo khilaafka siyaasadeed ee ka dhashay ee u dhaxeeya isaga iyo madaxweynaha madaxa adag ee Farmaajo. Raisul Wasaaraha Roble ayaa beesha caalamka uga mahadceliyay sida ay ugu taageereen in baaritaan sax ah lagu sameeyo kiiska dilkii kran tahliil faarax. Roble ayaa kulankaasi ka sheegay inuu aad ugu xun yahay xaaladaha siyaasadeed ee maalmahan dalka ka jiray kadib khilaafkii ka dhex qirxay isaga iyo Farmaajo xilli uu dalku ku jiro doorashooyin waxa uu ballan qaaday in uu dadaal ku bixin doono ka hortaga xiisadda ka dhalatay khilaafka u dhexeeya xafiisyada ugu sarreeya dalka isla markaasina uu xaaladaha taagan u maareyn doono si xilkasnimo iyo waayo aragnimo ku dheehan tahay ayuu yiri waxaan ku howlanahay dhammaan in aan la tashiyo la sameeyo dadka ay quseyso in arrimaha lagu xaliyo wada hadal iyo si waafaqsan kala qaybsanaanta awoodaha dastuuriga ayuu yiri ra'iisul wasaare maxamed xuseen roble waxa uu sheegay roble in ahmiyaddiisa ugu muhiimsan ay tahay doorashooyinka dadka soomaaliyeedna uu xaqiijinayo in aanu marnaba ka weecan diirad saaridda doorashooyinka dalka ka socda isla markaasina uu cadaalad u qaban doono ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta maxamed xuseen roble ayaa carabka ku adkeeyey in kiiska ikraan tahliil aan la siyaasadeynin ee kaliya loo arko xaq uu leeyahay muwaadinka Soomaaliyeed ee ay tahay in isku aragti laga ahaado isla markaasina waa qasab in ay cadaalad hesho ikraan tahliil si kastaba ha ahaatee ra'iisul wasaare roble ayaa wax jixin jix ah u sameynin khilaafka ka dhexeeya isaga iyo madaxweynaha waqti ka dhacay maxamed cabdillaahi farmaajo waxa uuna weli ku adkaysanayaa in ikraan tahliil cadaalad loo helo fahad yaasin tiimkiisa iyo qof kasta oo ku lug leh dilkaasi maxkamad la horkeeno Fahad Yaasin sidaasi xilka loogu qaado xil kalena aan loo magacaabin isla markaasina taliyaha nisa uu yahay Bashir Goobe dhinaca kale goorta la bilaabayo doorashada aqalka sare ee Soomaaliland oo la shaaciyey ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa kulan looga hadlayay qabashada doorashada aqalka sare ee golaha waqooyi la yeeshay guddoomiyaha aqalka sare iyo ra'iisul wasaare ku xigeenka dalka iyo xubnaha guddiga doorashooyinka Soomaaliland ra'iisul wasaaraha ayaa sheegay in doorashada kuraasta Soomaaliland ay ku dhici doonto fikir wada ogol ahay oo aan cidna lagu dulmin doonin waxa uu yiri waa ii farxad inaan idinla kulmo idinkoo gacmaha ishaysta waxaan diyaar u ahay goob kasta oo ay ku heshiiyeen guddoomiyaha iyo ra'iisul wasaare ku xigeenka in doorashada lagu qabto in aan ku raaci doono shacabka Soomaaliyeedna waxaan u sheegayaa in doorashadii Soomaaliland ay horay u socotay waxaan sugnaaba waa doorashada aqalka sare ee Soomaaliland oo bilaabata ayuu yiri ra'iisul wasaare roble dhankiisa guddoomiyaha aqalka sare cabdixaanshe cabdullaahi ayaa ra'iisul wasaaraha ugu mahadceliyey kaalintii uu ka qaatay xalinta khilaafkii arrimaha doorashooyinka soomaaliland isagoo u ballan qaaday in ay ku garab taagan yihiin hoggaaminta howlaha doorashooyinka dalka ra'iisul wasaaraha ku xigeenka dalka mahdi maxamed guuleed khadar ayaa yiri waxaana galabta isugu nimid in aan ku kala warqaadno dhaqaajinta howlaha doorashooyinka soomaaliland waxaa noo qorshaysan in doorashada aqalka sare aan degdeg u guda galno annagoo mid ah aniga iyo guddoomiye cabdixaanshi waxaan soo gudbin doonaa liiska musharaxiinta aqalka sare sida ugu dhaqsaha badan mahdi guuleed ayaa sheegay in maalinta sabtida ah ee soo socoto ay bilaaban doonto doorashada aqalka sare ee soomaaliland isla markaasina toddobaadka soo socdo lasoo dooran doono 11 kursi ee aqalka sare ay leeyihiin siyaasiyiinta reer soomaaliland laakiin madaxweynaha kursiga jecel ee madaxa adag ayaa gadaal kaga dhigan isla markaasina wax kasta uu hagaajiyo roble gadaal ayuu ka furfurayaa ninkaasi horay ayaa loo ogaa in uu kursi jecel yahay isla markaasina maba ongola xataa haddii ay soomaaliyo idil baaba'da in uu kursigaasi ka dego si kastaba ha ahaatee qof kasta oo soomaaliyeed waxaa ku waajib ah inta uu Farmaajo kursiga ama ummadda soomaaliyeed ka hor leexanayo fadlan dib u daaw wararkeenii hore ee calansida media xog xasaasiya ra'iisul wasaare roble oo seefta bannaanka soo dhigtay isla markaasina damacsan in wasiiro saaxiibo dhowl ah Farmaajo uu xilalka ka qaado ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta maxamed xuseen roble ayaa qarka u saaran inuu xilalka ka qaado wasiiro ka tirsan xukuumaddiisa wasiirada ayaa toos uga amar qaata madaxdooyada soomaaliya gaar ahaan Farmaajo waxayna saaxiibo dhowl yihiin madaxweynaha muddo xileedkiisu dhammaaday ee maxamed cabdillaahi farmaajo iyadoo wararka sheegayaan in qaarkood dib loo dhigay xilka qaadistooda toddobaadkii hore
وزيرها أي سيفتو سارن تهاي إلغو وضع إنو الرابلة حلقة قادو أي وحا كميد أي وزير كمالية دا عبد الرحمن دعال بيلة أو وريكت التوس أي وغصعوت اللغو أمري شلي إنو سن بحين كارين وح قرش أي أو آنو أغلان رئيس الوزار الرابلة هدي او بلان تاسي فولين وايو سيفت هوري اي او قاديسا وزير بيلا ايا حلق قاديس تيسا كوحيران تهي انو اوه غام سمي وايو امر كان رئيس الوزار الروبلي يدو هوري او قيب او اها قرشها او وطي فرماجو او محمد حسين روبلي لغا حيري دقالها سيدا دقاقيس اللو يريو وزير ذا كلا اي لفيليو ان حلق لغا قادو وحاكم دا وزير كا قرشين تجمال محمد حسن او كمي دا صاحب بدا او قد دو مدح وينا وقتي كدعي محمد عبد الله فرماجو dina akala waxa lagu wadaa inuu isbeddel ku sameeyo taliska booliska gobolka Banaadir iyo talisyada qaybaha kala duwan khilaafka farmaajo iyo Roble oo wali taagan ayaa u xubsiibtay loolan awoodeed waxaana lagu guuleysan waayay isku daygii ugu dambeeyay ee doraad ilaa shalay socday kaasoo laysugu keenay labada dhinac isla markaasina gibi ahaanba burburmay waxaa laga cabsi qaba hadii aan xal loo helin khilaafka inay xaaladu ka sii darto taasoo saameyn ku yeelan doonto doorashada gaabiska iminka ku socoto si kastaba ha ahaatee Roble seefta ayuu banaanka soo dhigtay isla markaasina wasiir Jamal iyo Bayle ayuu iminka liif ku saaran yahay dhinaca kale ra'iisul wasaare Roble oo warbixin siiyay qaramada midoobay kuna adkaystay mowqifkiisa iminka uu hadda ku taagan yahay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa xafiiskiisa ku qaabilay wafdi sare oo ka socday qaramada midoobay oo ay hoggaaminaysay ku xigeenka xogayaha guud ee qaramada midoobay Marwa Aamina Jaani Muhammad Kulanka oo ay ka qayb galeen madaxda golaha wada tashiga qaranka ayaa looga hadlay arrimo ay ka mid yihiin horumarada ka jira Soomaaliya arrimaha doorashooyinka amniga horumarinta dhaqaalaha arrimaha bulshada ra'iisul wasaaraha ayaa wafdiga qaramada midoobay la wadaagay horumarada laga gaaray howlaha doorashooyinka iyo sida ay uga go'an tahay in ay noqdaan kuwa nabdoon daahfuran oo aan cidna lagu xadgudbin isagoo tilmaamay in inta badan dowlad goboleedyadu soo dhameystireen doorashada xubnaha aqalka sare ra'iisul wasaaraha ayaa adkeeyay sida ay uga go'an tahay xaqiijinta qoondada haweenka 30% ee golayaasha baarlamaanka arrintaas oo uu magacaabay guddi gaar ah oo arrintaasi qaabilsan waxa uu yidhi waxaa naga go'an in doorashadu ku dhacdo xilligii loo qorsheeyay isla markaasina aysan wax saameyn ah ku yeelan doonin arrimaha kale ee jira ayuu yiri ra'iisul wasaare Roble oo xusay in uu rajaynayo in maalmaha soo socda ay bilaabato doorashada xubnaha baarlamaanka aqalka sare ee dhinaca Soomaaliland Roble ayaa sidoo kale ku adkaystay inay ka go'an tahay in qoyska Ikraan Tahliil ay cadaalad helaan xilli ay isaga iyo farmaajo isku fahmi waayeen arrintaasi qoraalka ka soo baxay xafiiska ayaa lagu yiri injineer Maxamed Xuseen Roble ayaa sheegay in ay mas'uuliyad ka saaran tahay sidii ay cadaalad ku heli lahaayeen qoyska Ikraan Tahliil Faarax isagoo xusay in aysan habooneyn in arrintaasi la sii siyaasadeeyo wadahadalladii farmaajo iyo Roble ayaa burburay kadib markii farmaajo uu dalbaday in qoyska Ikraan la siiyo diyo kiiskana halkaasi lagu xiro halka Roble uu sheegay inay maxkamadda ciidamada ay baareyso kiiskan isla markaasina cadaaladda la horkeenayo dadkii ka dambeeyey gabadhaasi dilay afduubtay amaba kufsaday si kastaba ha ahaatee xaaladda dalka ayaa iminka meel xun ku sii socdo farmaajo waa uu madax adeegayaa waxa uu doonayaa saaxiibkiis Fahad Yaasin in uu kiiskan Ikraan Tahliil ka badbaadiyo laakiin Roble waxa uu yiri ma laga yaabo in aan ka daba haro raggii gabadhaasi dilay dhegaystow ogow haddaadan halka qayb ka noqon waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka.